والله براكو بحرا ولا ساكو حماشان كواعيا قبيل كيغا بدك وينو يكسو حريرا هديك كلا وحابلن إيه إنا قبيل كدن كبحو أو كبيرو قبيل لذا مروى البموجي قبيل كوضا حدو وحاوبانا قبيل كيغا وريا قبيل كيغا أوهو وريا قبيل كيغا أوهو war qabiilka yaa la soo xariiray wa qabiilka yaa raadin oo haddii kale waxa balan ah inaan iskaaga baxo qabiilkayga oo ku biiro qabiilada markasta afka lagu hayo oo xoog leh oo ku badsado qabiilkooda madama qabiil maagul walba igu asturiyeen awan ma qabiil naw haddii kale waxaan ku biirayaa qabiilada kale oo maalin walba la hadhayo oo qof dowlad aad ka sheekay karin oo qof ka hadli karin walaalyaalo qabiilkayga xataa haduu imaa waay oo dadkaasna iga celin waay ana qabiil waa iskaaga baxay hadal heynta qabiiladu way igu bateen awan ma qabiil naw isbaari anoo cana siyaad home of beefter guriga shaqa ka doon marka awr ma qabiil hadda ku jirto facebook qabiilkayga isu soo rajis garay weeso waaniga baxaya waxaan ku biiraya qabiilada markasta rajis garayo oo liis garaysan oo la jecel yahay oo hadda wax ka sheegta guriga lagugu imaanayo oo lagugu dilayo cabsi darteed hadda waxaan rabaa qabiilkaas inaan ku biiro ba fantina malena facebook balaayo nila qabiil badnaate waxaan u baahanay aniga hadda qabiilkayga Soomaalimu way dhamaataa qabiil qabiil awan ma qabiil now reported on my facebook awan ma qabiil awan ma qabiil now awan ma qabiil awan ma qabiil may ma weynaad marka dambaa weyna awan ma qabiil reported now ma qabiil hadda qabiilkay imaa way waxa balan inaan neega baxo oo ku biiro qabiilada la jecel yahay la hadal haay laga ay karin laga hadli karin awan ma qabiil awan ma qabiil awan ma qabiil way soo degay kaay digay kaay